cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada somaliland isla markaana xilligana musharax isu diyaarinaya hanashada hogaaminta talada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo welinaysa ayaa si wada jir ugu guulaystay in lasoo afeero khilaafin muddaha ka taagnaa kursigii uu dhowaan baneeyey ee golaha wakiilada oo ay ku mulansanaayeen musharaxiintii ku loolamaysay. Halkani waa hoyga gudoomiye cirra ka degay gudaha hargeysa oo saaka oo jimca isugu yimaadeen musharaxiinta ku muransan doorashada si xildhibaan cabdiraxmaan maxamed tilinle iyo baashe maxamed faarax oo ay welinayeen gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga mucaaradka wadani ahna mudane ka tirsan aqalka wakiilada xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde iyo hogaamiyaha xisbigaasi xirse cali xaaji xasan waxaana halkaa barbilow ka hadlay gudoomiye ciro. Maanta haddii lahaydmo waxaan u baxayaa xajkii dalka iyo dadka waa u sii ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay nabadqabdigu soo celiyo dalkayga. Waxaan u sheegayaa halkan war shacbiga Soomaaliland ku farxi doono oo ah in la soo afjaro murankii ka taagnaa golaha wakiilada. Maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golaha ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garanay inaanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo turo werwerka faraha badan ee hayana laga kor qaado. Waxaanu garanay in institutionskii kale ee sharci qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray. Markay ku guuldareysteen arrintaas inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u turayna aanu aqbalno in gudoomiye uu yahay baashe maxamed faarax. musharaxiinta ku loolamay tartankan kuna murmay cabdiraxmaan maxamed zaleenle iyo baashe maxamed faarax ayaa dhankooda si qoto dheer u dul istaagay xalinta khilaafkooda. waxa weeye wada hadal dheer kadib socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka gudoomiyuhu balbalaariyey, yeelkadeeda annagaan eegayn xag sharci, annagaan eegayn xag cod, annagoo mar walbaba qiimeynayna ummadda Soomaaliland, annagoo qiimeynayna institutionka golaha wakiilada. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garanay inaan ummadda Soomaaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39 cod ay igu codeeyeen inaan uga tanaasulo baashe maxamed faarax. waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. aniguna haddaan gudoomiye noqday haddii kalaba golaha waxaan u ahay dhex kola khilaaf jirana dee kola noqon maayo. hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirse cali xaaji xasan iyo xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde ayaa guul ku tilmaamay isla arrintan. waxaan leeyahay waa mid taariikhda kuu gelaya, waa mid dalkan isu soo dhaweynaya. dhiirraday gudoomiye baasho ku dhiirraday inuu u yimaado xisbiga wadani, gudoomiyaha u yimaado yiraahdo waar arrintii la xalila sidau dhaqanku ahaan jiray, inuu taliyan lena tanaasulo oo odaytinimo muujiyo oo geesinimo muujiyo, cabdiraxmaanna runtii uu ka dhexdhexaadiyo oo isu keena gudoomiyuhu dhannan aan ku dhex joognay. runtii aad baan ugu mahadinayaa. arrintan ayaa ah mid inta badan shacbiga Soomaaliland uga barteen hogaamiyaashooda isla markaana ay ku xalistaan khilaaf kasta oo soo kala dhex gala si loo badbaadiyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland sannado badan ay ku soo waaraysay. oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.